أنا waxaa la yiraahdaa Maxamed Xuseen Xaaji laakiin waxaan ku magacdheeraa Maxamed Yare. محمد يري marka adeer maxamed yar imisa jirtaa wallaahi hadda afkayga ilaahay bay ka reebo 122 ii qoran 122 sano jirtaa marka xijka aaday 122 jiray 2 sano ka hor xijka tagay haye joobanaata tahay kafee cabisa anaga la quraacsan la sheekaysanaysa ma sha Allah ceelasha ila aad rabaa hadda ku dhino waa lugaha hadii baaba magacaay la socod kale baaba cilmiga ku duugan socodkee 120 iyo dheeraad sukar ma qabo nakatiba li ما شاء الله adeer waxaan ka rabaa maxamed yarow waxa iga sheekaysa hadda sheeka intaan muuqaalka duuban baan uga sheekaystay waxa tiri waxa jirtay boqortooyo ka talin jirtay muqdisho warshiikh iyo marka oo boqorad waxa ka ahayd islaan la oran jiray Faadimo Ilcad naam faraska ala ku waday faraska ada ku darawala oo ahayd macnaha markaas talyaaniga ma imaan sanadkee buu sanadkaas 1927 ilaa 27 Faadimo Ilcad la shaqeynaysa beledkan wala laga bixi jiray beenkii maahino beledkan aniga ilaa 50 qofood amal oo waliba aniga lamaan ka noqday damaanad adigu ka noqon jirtay ninka habeenku baryaay ma aaminay tuuga laga cabsaa dilay laga cabsaa magaaladan sida uu konton qof kaliya ku noolaa konton maxaa bamba las arkay konton aw nimba meel lama meel joogta saddex meel joogta taas waa konton waxaan ka rabaa dawladii boqortooyada ku dhisnayd adiga Faadimo Ilcad la shaqeynaysay Faadimo Ilcad waxa ay sheegtay inay ku magacawday maxkamadda oo hawlo badan baa ka dhibaato jirto dad ma leh marka waxay tiri shufeedna waa tahay maxkamadna waa loo baahay dadka waa dilaa ceelasha la soo dilaa waa dawladnahay marka meel kan saari kan ceeb waay marka waa inaad adiga fadhiistaa maskaxdaada ka xogmisaa marka imsijib baad oo kullada maxkamadda qabo aniga da'daada markaas adiga 28 milas waxaan ka rabaa taariikhdu waa dheerta buugaag badan baa Soomaaliya laga qoray Talyaaniga qayb meesha soo galay iyo markaas Faadimo Ilcad la shaqeynaysid oo gudoomiyaha ay maxkamadda ku magacaabayso kursigaaga iyo labadaada wiil oo security aad samaysatay waxa ay sheegtay luqado badan inaad taqaanid inta luqado taqaan ana Talyaani واسكو في السلاح عربي وحاسكو في السلاح انجليزي وحاسكو في السلاح جرماني وحاسكو في السلاح فرنسيس انت سهل ودب ودب والله xilligaas xagee soo ku barat ila iskool ma jirin adiga gaala ma jirto wadanka nabada oo ahay marka talxiis oo ma jirin badaas ma jirin xeebti isa siixanay marka waa u tagaa ale بالفور طلياني أبدناي بالفضاء يأتي إمبارح دو برول دي لينغوي سومر تو إمبارح دو لينغوي إيطاليان أنا وحنا كبرنا لما لغة سومالي أنا وحنا إمبارح لما لغة لما إري أو لغة أبكاجا لغة دي إيطالياني أي بريسة ساسا كبرى أنا سومالي كبرى ساسا كبرى فرنسيسا أوتجا يلا ولا إيماني أمريكا إيمانيس واسكو لغة أمريكا إنجليزي مقطع إسبانيا إيمانيس فرنسيس إسبانيا إيمانيس يا إيماني أستراليا إيمانيس هاي waxa ay sheegtay Turki waagaas xataa Turkiya ka naga horeey anaka gabadha u shaqeyn jirtay meesha ilbaxnimada ka keentay Faadimo Ilcad makiinada u qoran jirtay hadda computer ka iyadoo laftiga luqada ma kala jirtay iyadoo laftigeeda ma ii Talyaani iyo Carabi waxa ka raba adeer taariikhdu waa dheerta adoo gudoomiyii maxkamadda ah hooyana ay deganta sida ay sheegtay Bonde oo ku jir ay tahay ilaalin jirtay habeenkii qoolkeeda waa soo tagtay Talyaanigii markii ay u yimaadeen Faadimo Ilcad oo yiraahdeen deeq iyo waxa wadnaa iyo gargaar ay ka diiday waa tuu xanaaqay sida ay sheegtay badda ku daadiyay siyad markab oo macaawina saddex bano ku soo geli iyadoo markaa waxa tiri aan beerahayga falanaya maxaa macaawina ana u baanaytay adiga ku siya Allah هذه مقصية لو جوات ده شيء وحد أنت هسه كحناق أيضا كذلك مركز هو بديده هذه هو صوت هو يا سؤال وحام قشري فاضل ما يلعب برتويدي والشيخ بركة إلا حمر اللي بدي دي واردية نبول كل جوبي صباحين صباحي إذا نص كجوبي بيقول لقرنين نص كلنا أوفياوية يعني لو عيالك أنت كسوع العائلة شيء شغالني هاي صباح markaan keenno waxay qabri qodo gabadha la geliyo boqorad intee qof shaqayn jiray boqorad waa laga cabsaa inay dhimato waa ma ilay
Soomaali dowlad balawada waa wada dal maxaa iyadoo dadka miyay dili jirtay amarkay diiday amarka kaliya la dili soo galaysa xamar dhahayo iska wareegaan macnaha sanad waagaas oo aan dowlad Soomaaliya ay jiro oo Talyaaniga soo gumeysi ugu qabsan Ingiriiska Soomaalidu amarka iyo maamulka diidanayeen isla kale waa ku sii wadahay Talyaaniga marka oo aniga aku meel gaar ku hayo meesha adaa la wareegay boqortooyada haye marka la wareegay waxa inay kuwa ay ku dilne iska laashii marka xagee joogtaa ma adiga markaa la fadhiyaa badaan ay fadhiyaa adiga markaan xagee joogtaa xamar baa joogtaa mise badda liidan jooga markaas haye haye qaabka xamaran jooga see ula hadashay markaa qaabka ula hadashay warqadaan soo qaatay iyo biir xataa ma leeyahay labis Talyaani waa weyn aan ku qoray waxaa idinka codsanayaa Talyaani ahaan ugu sheeg waxa Talyaani ma kuu sheegay mil favore vorrei venire a vostra nave voglio parlare con voi dato che voi siete governo italiano عندما آتي الدولة الطليانية وحارب أن يلهضوا وهذا اللي ليش أنا الوحاء مدحويني يكون الجاركة الصومالي الديمقراطية الريبوبليك أنت طلياني ما تجيك وحنا هاي هي صونو البريسيدنت الريبوبليك الصومالية مركا ورقدة دغري سيا وجدت أنت قول لي أنا لقطة واحدة ورقدة قول لي أيوة استعمال الدين مركز إسكارسين ملهم صح مركا قول لي ورقدة اللي غفرها هذا الله $1 مليون أعطت ناقصيش قفك يا ورقدة العتاق الصدوة بس قول لي ده كحريص قول لي guriga uma ha qofku markay qoonleed guriga keenay basgeer ta mugtay markii inta basgeer cunaysa laga furaa haye waa baxday qoonleedii Talyaaniga u tagtay waa ka furtay warqadii akhriistay markay akhriisanayeen wallahi waa fiican yahay waa heshiis rabo awal aniga maraakiibta xataa ka soo dagweyn waa cabseen jawaabtu maxay Soomaali mugtay ilbaadiyana iyo mudiweyn oo tan waa ka cabsay aye Talyaaniga markay aad jawaabtu muxuu noqday yaa buxeeni waqti يا فرصة اللوجية هذه اللي نحكم أنا قلت لك واربنا إيطاليا اللي حملنا يلا عارف إيه مركب درك ولي شفع ولما وريق ولي درك مركب اسمه ما مركب كلا الجو مركب كلا الجو أنا عارف المركب يا جو متغادي ملحق كده أوتليانيا أيوة أوتك مركب هذه أوتك أيه أقصد وين أيين لكن إيطاليا اللي حملنا وين إيطاليا والله الله وحسوي له والغداء لما تصينا شبابتي محن غط شبابتي التلياني غدي وبقى لو قولين لو قريبه ايه والغدي نفسه قال التلياني كقول مركب ايطاليا تجي قولين حملت الا ايطاليا الا صوماليا الحين كده يلا بيت ساعه ما شاء الله waxaan ka rabaa marka Talyaaniga wadanku toos u soo gal adiga maxaa ka heshay waxaan ka helay waxaa leeyahay maxarta waxaan ku sameynaa madaxweynaha tahay oo ninka madaxweynaha yani gobolka qabnaa adiga marka booskaaga waxaa waaye lacagtaada ma shufeernimadaada ninka madaxa xamar looga dhigayo ninka lama ku aamino saasa adiro ugu noqotay marka gubernatorihii Talyaaniga waxaa la keenay laba baabuur waaweyn iyo baabuur yar sanadkii markaas waxa waaye 22 markaas marka xamar 32 dadku ma soo bateen soo gaareen 200 laakiin 200 la yaqaan maanta gurigood maanta gurigeena kaasaan ka qadayna guri kaasaan waa jeclaan Soomaaliya waxaan ka rabaa waa soo gabagabeynaya taariikhdu waa dheertaade waxaan ku faraxsanahay adoo cimrigaas inaad maanta nala sheekaysato nala quraacatid ilaahay hortii ha ku xafido waaga 37 iyo boqortooyadii aad 3 qof ku ahaydeen iyo hadda oo xamar oo 3 milyan iyo bar ay ku nool yihiin marka aad aragtid waxa ku muuqanaya maxaa maskaxdaada ka guuxaya waxa ay muuqanaya horta mid faa'iido waay dadka badan waa fiican laakiin waxaa rabaa wax yar oo baraka leh dad badan oo baraka leh waxa ka fiican wax yar oo baraka leh ma baraka male waa badihi dadweynaha baraka male ma wala soo askariye wuxuu askariye aswa ali markay maaniyeen oo Talyaaniga la dagaalameen waxaas waa joogtay afartii 3 ilaa
marka aad isweel ma la shaqeynaysaa sagaal boqol afar saddex way adna 27 soddon iyo laba ka shaqeynaysaa marka isweel ma saragtay isweel si fiican wala shaqeey sukuur la unoqo isweel subaxdii kan mawlaayiyo madaxweynaha talaani jahbad waa iyaga leegada xagga ku shilay gurigooda mugta galabtii baabuurka soo qaada iyaga u tagaa wixii gaalada sheegaan ama waxay sameeyaan dayool iyo subax xagga geeya warbixin يعني يجا أول شيء قيني سأفهم قيني ما دام دليل رأي هاي ولا يجي شيء ولا صد بكعها بقول كيس وهذا مبدأ ولا صد بكعي حد وكل استاجي قال كي بقول كم كان ماشي لي يعني رأس كفليس ده كان تربي لي له يا كو سؤال تربي هو يا وخيانة بيجي أنت قاعد خلفنا حاسمينا والله وش هيك سنة أنا وأوه هذا تربي لي له قال كوي واعي حين حقه حلوة يا تربي ديلو كل كاس حلوة قلت يا ما هي ما أدري له ترك هذا نجعله له تربي ديلو ترك هذا نجعله أيوة قلت يا هي قال كوي سوي هي شدينا markii aswa ay gumeysiga Talyaaniga la dirireen oo dalkii oo gobonimo qaatay 1960 aadan Cabdulla Cismaan madaxweyne noqday oo dalkii oo waliba taalada hadda waan ugu dhawaa xarunta baarlamaanka gaalka isma dalno darooli ana qaay marka aniga maxamed yara darool hadda dawladii markaa shaqa ka heshay gaalka soo madaxa aadan Cabdulla Cismaan shaqa ka heshay ma hayno waliga aska daroolka darool aska hal guri oo dhisay aadan سيادنا هلا إلا سياد واجوبه هاد جرياج وايد تماهنا لما نقول وياه المدينة ويا هواي بوندر ماشي كلا هواي أسكله هواي لما كنا كم هواي هاد وانوش هواي وانوش هذا كوجي كنا إمتى جت هواي ولا كنت كلا بقول وبقول أفرت لتسنة ما شاء الله كل شيء هذا دليرنا دعواني سمحات فرينا أو شيء دنيس دلير حاول جينا يا الإلهي أمنان كو إن قف اسمه هلين إيش غستان دلكو فشان بيره فشان أمان إلهي السيناء مسلم بانه وحبنا هلاي وماي إلهي وحاشري والشيء وحد مبتع إلهي وغير إنهم إن يظهروا عليك وحاسب به إلهي كركين يرجموكم إذن دلائي ويعزوكم إذن دعاي في ملتكم دين تنهي لقب ساي أسود داير الدنيا ولن تفلحوا إلى الأبد لكن يقبل ليش ما dowladnimada ka war dhalinyarada waraanka lama nuskiiso waxa ii sheegtay baaba waa runta waagaas faadum ilcad dadka go'aanka iyo amarkii waan nabcayeen dowladnimada dhalinyaradu sidee bay ku hanan karaan wallahi waxaan markii dambe waa galabtii leegada tagay waa la qudbeeyay waxa uu sheegay mantaqana inay si wanaagsan u socdaan wadankooda daafacaan gaalada iska celiyaan ya gaalka fiican oo shaqeeya wala la shaqeysaa kii xulmo waa laga taqalusaa laga taqalusaa wala isku kacbe iska la isku bilaay dariiqa la isku bilaay hanolaata maqlino hanolaata wala la ay sidii aad ogaadeen ka dhacdaa xawataaka iyo xawataako taalada xawataaka dhagax tuur iyo سيد محمد عبد الله حسن إيه دلكي كداسون إيه وحنا هالجماية شيء ها لا اللي جد استاجي شيء قامون قالوا كوجنيس حاولتها مركز شاكو الجيران اللي أنا وهو موقته يا خال أبقى له